gurday waxaan ku war haray gurigii oo ololay oo ololku raarka gaariga dhaafay deeto sidaadan hareeratii u deeyay haddana ololkii shan mirir wuxuu qabsaday gaarigii gaarigii markuu qabsaday waan ka dhixbooday gaarigii dad bay toosiyay gurigan aan joogno oo lahaa mustafa maxamed faahiye oo masiibo ku dhacday gurigii uu gubtay baabuurkii uu ku shaqeysanay uu gubtay ilaahay wuxuu ka badbaadiyay lafihiis iyo cadbi ilaahay ka badbaadiyay wax kale oo meel ugu maqani wax ilaahay u hayo dee u maqan mooyaane waxaanu arkana oo maanta halkaa ninkaasi ugu hadhay ma jiro waxaan leeyahay waa ninkaa miskiinkaa waxaanu maraka nahay maanta oonu halkaas ugu nimidna cuqaal iyo caqliilaba inay masiibadaasi gaadhay halkanaanu ku sugannahay waa gurigii mustafa maxamed faahiye gaadhigana waa gaadhigiisii gurigana waa gurigiisii labaduba way bas beeleen isagoo dhex urda gaadhigan ayuu gubtay islamarkaasina ilaahay isaga iyo in lafihii kale dul hurday buu ka badbaadiyey safe gurigana uu geli jiray gaadhigana uu ku shaqaysan jiray hanti kaloo lahaa walaal mii jirin waxaan kaa codsananaa walaalka muslimka ah eena daawanayow inaad wixii aad hesho aad ugu soo dirto nambarka shaashadda ka muuqda waxa kalaatee kaa horreeya waa sadaqada walaal sadaqada aad bixiso ayaa kaa horreysa naartana iyadaa kaa celinaysa walaal ilaahay naarta inaga badbaadiyay dhammaanteenba ee ka soo caawi dhibaatadaasi iyo dabkaasi gurigiisii iyo gaadhigiisiiba baabi'iyey walaalkeen mustafe raxiim horta waxay igu dhaceen waan hurday waxaan ku war haray gurigii oo ololay oo ololku raarka gaadhiga dhaafay deeto sidaadan hareertii u deeyay haddana ololkii shan mirir wuxuu qabsaday gaadhigii gaadhigii markuu qabsaday waan ka dhex booday gaadhigii oo dad bay toosiyey laba inan oo kalena halkaa dambey hurdeen dee khasaaraha aad u naftayda hadday ka badbaaday alxamdulilah muslimiinta caalamka meel kastay joogaanna waxaan leenahay naga soo caawiya adduun waa la helaa naf lama helo annaga haddii ilaahay na badbaadiyey alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dowlad iyo dal iyo maxaanku idhahdaa ee biroole iyo ehel iyo intaba inay naga soo caawiyaan gurigan aan joogno uu lahaa mustafa maxamed faahiye oo masiibo ku dhacday gurigii uu gubtay baabuurkii uu ku shaqaysanay uu gubtay ilaahay wuxuu ka badbaadiyey lafihiis iyo cadbi ilaahay ka badbaadiyey marka ummadda muxsiniinta dhammaanteen waxaan ku codsanaynaa inay ninkaa miskiinka ay maanta gohoy u galo iyo wuxuu ku shaqaysto midnaan haysan inay ummadda muxsiniinta ay kaalmeeyaan ooy soo kaalmeeyaan ooy lambarkiisaasi ku kaalmeeyaan aad baan inii salaama masiibadan halkan ka dhacday baabuurkii iyo ay iska raaceen hanti ninkaasi wuxuu lahaa waxay ahayd inta aan ag taaganahay wax kale oo meel ugu maqani wax ilaahay u hayo dee u maqan mooyaane waxaanu arkana oo maanta halkaa ninkaasi ugu hadhay ma jiro marka dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ninkaasi isgarab taagaan oy caawiyaan oo maanta wax u badbaaday ma jirta ilaahay dartii nin waliba wuxuu heli karo uu lambarka aan hayna gacanta ku hayno waa lambarkiisii lambarkaasi lagu caawiyo loogu soo gargaaro ilaahay baa gargaar leh nin waliba wuxuu heli karo dabka waa masiibooyinka dabka iyo daadku waa masiibooyinka ay noo sheegay nebigeena in layska gargaaro waa masiibooyinka dhiba ummadda ma garanaysaa markay ku dhacaan waxa weeyaan ummadda u gurmatay iyo ku jiraa ninkaasi walaalkay ihi waa tii au noo warramay sida wax u dhaceen waxa weeyaan maal addu wixii u haystay gaadhigaas waa adduu wixii yaalla halkaasina halkaasuu ku dhammaaday iyo ku gubtay waxa weeyaan ummaddu waxay walaalo ku tahay ee ay ilaahayna inoogu naxariisanaya waa markaan keena dhibaataysan u naxariisanno u naxno iyoana sabada inagu naxariisanaya waxaan leeyahay waa ninkaa miskiinkaa waxaanu maraka nahay maanta oonu halkaas ugu nimidna cuqaal iyo caqliilaba inay masiibadaasi gaadhay gaadhigaasoo keliya ayuu ku shaqaysanay caruurtii ugu shaqaysanayay caruurtii uga badbaaday wuxuu dabkii arkay caruurtii uga gurtay maxay ahayd ee lafihiisana kala baxay laakiin shay kale oo uu kala baxay ma jirtay macaawiyad dusha saaraa halkaas ayuu ku horay waxaan codsanaynaa ummadda waxaan ka codsanaynaa xagga oon ummadda ka codsanaynaa inay si degdega wax loo soo qabtaan inay wixii ay karayaan u soo qabtaan sekadana waa lasoo diraayay inaad ninkaasi caawisaan marag buuxaan u nahay dhibaatadii gaadhay waanan dul joognaa macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla mashaa allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom
محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيري نمبر كاقا